السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته ونالها الشرفت يا كرامة مضان وين السلام اي وقت وعاني نرول في عن باندين رجينينا كسو دو هذا كنال كينا عافيمات كي دكتر كعافيمات كغويسك كليب كان مانتا ان شاء الله وحي نكو ايغينا اما اينو كغهال دي دونا وفيش نو عرق دادك وايا دايها araga isla markaana ay ka dhaawacmaan muqaalka indhaha ay dhibaato kaga dhacdo ayaynu ka hadlayna qaabka ugu sahlan ee arinta looga hawlgari karo ee bulshahaana aynu ku dabiibi karno qofku waliba isagoo gurigiisa jooga uu isla dadaali karo ayaynu kiliibkan ku eegaynaa oo insha Allah aynu kaga hadlayna waxa kale oo dabcan kiliibkan aynu ku soo qaadanayna ama aynu xasuusinayna maxaa keena indhaha qofku inay daciifaan ama qofku inuu indhaha beelo oo araga beelo way kala duwan yihiin indhaha qofka oo beela iyo araga qofka oo ka taga qofkii isagoo indhihii leh oo indhihii caadi ugu yaalaan ayaa waxa uu waayi karaa araga arrintaana waynu ka hadlaynaa oo dabcan kiliibkeenan ayaynu ku dulmari doonaa meelaha inta badan bulshada laga haleelo ee laga yaabo qofku inaanu dhaadanayno tooshka ayaynu ugu ifin doonaa kiliibku saas ayaynu ku gudageli doonaa haddaynu istu taagno marka koowaad maxaa sababi kara inuu qofku waayo dhaayaha ama araga indhaha indhaha waynu ognahay kuwa ugu qaalisan ama xubnaha ugu qiimaha iyo miisaanka culus ee jirkeen ama la odhan karaba waa matoorka guud ee haga qofka ee uu ku arkaya adduunkan ee uu kaga baydhaya khatarta iyo dhibaatada ee uu ku kala garanayo saxa iyo qaladka ee uu ku kala saarayo wuxuu yaqaanay iyo waxaanu aqoonin ee uu ku daawanayo caalamkan iyo kowkabkan waa mid aynu odhan karno waa nimcooyinka Ilaahay nagu deeqay ee waaweyn ee ballaaran aynu ku soo dhawaano marka waxyaabaha sababa waxyaabaha sababa qofku inuu saiska iyo araga ama fishinka uu waayo maxay noqonaysaa kala kooma waa xanuun ku dhaca dhinaca indhaha oo number one kaga jira inuu markaa qofku waayo araga iyo muuqaalka iyo markaa saidka uu qofku waayo qodobka saddexa labaad waxaa la geliyaa in ajka qudhiisu ay saamayso ama da'da qofku marka uu gaboobo ama uu weynaado arrintaas inay ka qayb qaadato waxa kale oo sababa ama la odhan karaa dadka la nool xanuunka leh diabetesku inay iyagana aragooda ay daciifiyo xanuunkaasu haddii uu gaadho stageka labaad ama stageka saddexaad saddexdaasu waa dhinaca marka laga eegayo caafimaad ahaan waxa kale oo jirta wax loo yaqaano physical damage qofku oo duleedkiisa ama muuqaalkiisa duleed ay dhibaato soo gaadho tusaale ahaan qofkii ayaa wuxuu indhaha inta badan waxa uu saaraa ama uu ku hayaa waxyaabo aad reflection soo daynaya ama uu kalarkooda iyo midabkoodu marba nooc isku bedelayo taasi sometimeka ayay damage garayn kartaa araga indhaha waxaa kaloo damage gareeya inay markaas chemicals ay qofka isha kaga daadato ama ay soo gaadho oo waxyaabo kimikala ama toxin ama bainsro oo dhib badan ay soo gaadhana way dhaawaci kartaa isha muuqaalkeeda iyo araggeeda labadaba inay daciifiso waxa kale oo dabcan isha wax gaarsiin kara jug caadi ah oo lagu dhufto tusaale ahaan qofka laga feero ama ay biri kaga dhacdo ama wax laga gaarsiiyana isha iyadana way dhaawacdaa oo dhibaato ay u gaarsiin kartaa waata soomaaliu tiraahda ilay ama ayaan lahaw ama adkaysi lahaw markaa ishu ayaan ba yeelataa ayay yidhaahdaan oo inta badan jugta iyo nabarka kuma dhacaan ee ilaahay iskeelkan lafahe ay ku dhex jirto ayaa ilaaliya waa protection waa hoynoo ilaaliya haddaba aynu nimaan xanuunka leeha kala gooma ee sababa indhaha aragoodu inay daciifaan ama inuu waayo qofku saidka iyo fishinka maxaa uu xanuunkan kala goomuhu inta badan waxa uu damage gareeya ama uu distractive ka dhigaa oo destroy gareeya waa nervis leh optic nervis oo inoo qaabilsan araga nervis kaasu ama dareen wadahaasu waxa uu gaadhsiiyaa maskaxda
waxa uu gudbiyaa inuu runtii u turjumo oo marka maskaxdeena ayuu ku xidhan yahay inaynu waxaynu arkayno iyo qofku waxa uu dheehanayo ay cilaaqaadka maskaxda ay leeyihiin buu connected ku yahay. Kaasi ayay dhaawaca xanuunkani oo runtii uu gaadhsiiyaa dhibaatadaas waa uu burburiyaa. Siyaabahaas ayuu dabeetana qofku ku waayaa in uu araggiisii uu sidaa ku daciifo. Waxyaabaha dabcan la soo qaato waxaa ka mid a ama dhakhaatiirtu dabcan ay aaminsan yihiin ama kalagoomaha laftiisa sababi karta sometimeka qofka oo nutritionka iyo nafaqadu ay aada ugu yartahay. Qudaarta uu isticmaalayo iyo cuntooyinka uu isticmaalayo intaba dabcan ay ku yartahay. Mararka qaar faktara kale ayaa sababi kara aragga indhuhu inay daciifaan oo sida aynu tilmaamnayno cuntada qofku inaanay balans ahayn ama nafaqadii cuntada uu ka heli lahaa ay aada u liidato. Waa arrin aada runtii miisaankeeda leh inuu ku yar yahay faytamiinka layaa faytamin B, cafwan faytamin A iyo dhammaan faytamiinada kale jirku u baahan yahay hadday B noqoto iyo hadday C iyo D noqoto intaba, laakiin priority-ga waxaa la saaraa waa faytamiinka layaa faytamin A oo ruul aada u fiican ka ciyaara ama runtii meel sare gaadhsiiya aragga muuqaalka isha waa aragga indhaha. Indhaha dabcan waxyaabaha dhaawici kara waxaa ka mid a qofkoo gacantiisa aada ugu marmara isagoo qofku elergig iyo xasaasiyad badan uu leeyahay, qofkoo inta badan daawada telefishinada iyo moobilada brightness-kood aadka u sarreeyo, kuwaas ayaa iyaguna ka qayb qaadan kara. Qofku marka uu weynaado ee uu da' noqdo aragga indhuhu si automaatiya ayuu u daciifaa. Arrintaa waxaa loo associate gareeyaa inay murqiha ay runtii uu ku dhacay wax loo yaqaano degeneration inay dhaceen oo markaas qaabkii qofka jidhkiisu uu dhammaantii wada howlgabay oo way ka qayb qaadata. Inkastoo qofku markuu gaboobo qudhiisa inuu aragga waayo ay ku xidhan tahay awoodda uu leeyahay, nafaqada jidhkiisa, deegaanka uu ku nool yahay, iyo nolol ahaan qaabkii ku soo barbaaray xilligii uu yara, ay ka qayb qaataan qofku xataa isagoo weyn inuu aragga waayo iyo inaanu waayin. Waxaa dabcan jira waxyaabaha inta badan aragga indhaha lumiya. Laba nooc baa loo kala saaraa. Qaar inta badan waxa ay kowskareeyaan inuu qofku waayo short sightka ama aragga dhow, qaarna far sightka ayay runtii ay ku sababtaa iyo aragga fog. Inta badan optic nerviska ama galagoomaha xanuunka la yidhaahda qofka marka uu ku dhaco labadaba wuu saameyn karaa, laakiin marka koowaad waxa uu saameeyaa aragga fog ayuu qofka ka dhibaateeyaa oo qofku waxba ka arki waaya, marka dambena ka dambe ayuu waaya. Aynu markaa ku soo dhowaano kiliibkeenna inagoo dabcan ku soo qaadanayna qaabka loo korinayo ama loo kobcinayo ama arrintaa looga taxadarayo ee faytamiin qaabkee horta looga taxadari karaa oo halkee aynu ka heli karnaa inaynu indhaha araggeenna aynu sar u qaadno. Waxaynu ka helaynaa inagoo dariiqadan iyo waddadan marna ayaa aynu ku guulaysanaynaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu laba arrimood oo muhiima helno, faytamin A inaynu helno iyo inaynu helno wax loo yaqaano beta carotene. Labadaas ayaynu doonaynaa ee aragga indhaheenna ayaa inoo kobcinaya oo xanuunadaana inooga ilaalinaya, aragguna uu inoo fiicnaanaya, mustaqbalka ishuna uu wanaagsanaanayaa. Arrintaas ayaynu markaa ka hadlaynaa oo kiliibkeennani aynu ku eegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka doonayso aragga indhahaagu inuu fiicnaado, intaynaan u gudagelin faytamin A iyo beta carotene qaabka aynu u helaynay, intaynaan u gudagelin, waxaynu isku sheegaynaa qofku inuu marka koowaad jidhkiisa nafaqo fiican uu helo, qofku inuu dufanka iyo subaga iska yareeyo, qofku inuu dhalcada iyo cadceedu meelaha iyo quraaradaha ay ku dhacaysa isha ka ilaashado, qofku inuu jug isha ka ilaashado, kimikalka indhaha ku dhaca inuu ka ilaaliyo, waxyaabaha la daawado ee brightness-ka aadka u faraha badanna inuu iska ilaaliyo. Ayaynu aada ugu dadaalaynaa xarunka leh galagoomaha diabetes-ka iyo ajka laftiisa qofka hadduu soo food saarayna inuu si goonni aragga indhihiisa ula socdo oo culays iyo awood badan geliyaa. Waa mid runtii sar u qaadaysa inuu qofku badbaado helo, inuu meel uu ku hirto helo, inuu kobciyo ama go'aan ka gaadho inta garaankiisa inuu soo ceshado siina haysto araggii indhaha.
هدبا اللبادة قضب كليب كدبعنا اينو كو ايغينا اينو ايمان اينا فيتامين اي ايشا اوغو اينا لغا هلا وا كاروتك بيتا كاروتين ايادان ايشا اوغو اينا لغا هلا وا كاروتك كاروتك ايا هدبا نوعية كالدوان لي نوعي سعور دينكا اي تشيل عسان اي مركا دبيعي قاهي هدي اد سوق اد تو اديقو اين دبقلين واي ساقو تشيل عسان ما هم مركا واد كادو اي مركا وقلفو marka uu urdinkay hay hadaa soo qaadato oo aad shiido oo qofku subaxii cabbo sharaab ahaan ama cabitaan ahaan u cabbo arintan muddo badan wada waxa uu ka dhaxlayaa labadan vitamin A oo u fiican araga indhaha ayuu ka dhaxli doona waxa kale uu ka dhaxlayaa beta carotene oo iyaduna ah maadada kalarka casaanka ama gaduudka u sameysa qudarta ay ka mid yihiin karootka xabxabka iyo tamaatadu waa maadada inta badan kalarka guduudan leh dhammaantood maadooyinkaasi waxa ay runtii ay ka mid tahay oo ay abuurtaa borotiin leh baptiin oo ka samaysan yahay vitamin A ayay dhalisaa borotiinkaasina waxa uu fiican yahay awoodda jirka aragga oo vitamin A laftiisa ayaa ka samaysan borotiinka iyo dhammaan nudayaasha iyo neerfiska dhinaca aragga iyo muuqaalka aragga saru qaada ayay inoo kobciisa cabitaanka karotiin karootka ee jusahaan laga dhigtaa labadaas ayaynu ka dhaxalna mustaqbalka isha aragga isha iyo caafimaadka isha intuba waxa uu ahaan doonaa mid fiican bulsho ahaan waxaad moodaa karootka inaynu isticmaalno cuntada dabkana aynu gelino arintaasi dabku waad gelisaa wax manaafacaad oo aad ka helaysaa ma jirto waxa kale oo dabcan iyadana aynu u sheegaynaa bulshadeena sharafta iyo maamuuska mudan haddii aad mid ama laba aad googoosataad cuntana faa'iido aad u ballaani ka heli maysid juus inaad ka dhigato cabitaan aad ka dhigato sharaab ahaan aad ka dhigato qofku uu la saaxiibo muddo uu wado maaha maalmo usbuucyo bilo iyo sanawaad inay ku dhawaato ayaa muhiima waa cabitaanka caadiga uu ka dhigto oo uu la jaaro aad beyshiisa mustaqbalku wanaagsanaanaysa qasab maaha inaad tahay qof weyn ama aad gashay xaaladda ajka qasab maaha inaad xanuunka daabeytiska aad leedahay qasab maaha inaad markaas kalakooma ay kugu dhacday ama xanuunada indhaha ama markaad ka baqayso oo conjunctivitis iyo xanuunada indhaha ku dhacaya ay kugu dhaceen ee kala duwana waxaas uma baahnid adigoo dhalinyara oo shabaaba adigoo qof caadiya adigoo aragga indhahaaga haysta ayaa la saaxiibi kartaa cabitaanka karootka waa mid aynu mar labaad ku adkaynayno bulshada si ballaadhanna ugu sheegayno oo cod dheer aynu ugu sheegayno intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa oo ku soo gabagabaynaynaa kilibkeenni ku saabsanaa qaabka loo kobciyo sana lagu qaado ee loo ilaaliyo saytka ama fishinka isha ay leedahay waa aragga ishe bulsho ahaan si ballaadhan baynu ugu xoojinaynaa arrintaas inay aad iyo aad ay dhug weyn u yeeshaan intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa fadlan la sii wadaaga oo u sii sheergareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeenan inay qayb ka noqdaan dadka nasiib u helay ee dhegaystay kilibkeennana waxaynu u rajaynaynaa sidoo kale nolol fiican amaana allah ayaanu idinku dhaafaynaa waxa aad su'aalo qabtaan komenti ahaan nagu soo sheega kuwa aanu ka soo jawaabno waa kuwa ilaahayna waafajiyey kuwa aanu ka soo jawaabi weynana waa hilmaamnay oo waa ilownay ama waa ka mashquulnay ee insha allah saas ayuu qofku raalli ku ahaanaya kilibada aynu soo duubna waxa ay jawaab u yihiin qof kasta oo arrintan ay xadaxantaynayso ama jiro iyo dhibaatada uu kilibku ka hadlaayale iyo guud ahaan bulshada qof aan lahayn iyo mid laba inay arrinta ka taxadaraan haddii markaa kilibku xanuun ka hadlayo iyo wacyigelin haddii uu yahay ama qof aynu ugu soo jawaabayno macnaheedu bulshada oo dhan ayuu ku socdaa oo ka wada faa'iidaysanaya intaas ayaynu ku soo koobaynaayo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.